dawladda waxaan ku codsanaynaa cagafihii lagu qodi lahaa in la siiyo. waxaan ku sugnahay daawadayaal beertan oo magaceedu nalogu sheegay in ay tahay dhaley, taas oo hoos timaado email galbeed degmada lagu magacaabo ka tirsan gobolka Afdheer ee deegaanka Soomaalida. waxaa ka muuqda wax soo saarka beeraha qaybihiisa kala duwan, taas oo ay dadku si iskood ah iyagu dhulku u beerteen. waxa ayna dadkani dawladda ugu baaqeen in laga taacido ama laga taageero wax soo saarka dhulka sidii ay u sameyn lahaayeen agabka aasaasiga u ah in wax soo saar la sameeyo, taasoo ay ka mid tahay cagafta lagu qodo dhulka iyo sidoo kale waxyaabaha looga hortago cayayaanka cuna beeraha, taasoo ay sheegeen in ay caqabado badan kala kulmaan xilliyada ay doonayaan in ay dhulku wax ka soo saaraan. qaar ka mid ah dadka halkan dhulkan dhul beereedkan gacanta ku hayaan wax ka weydinay bal xaaladooda iyo sida ay dhulka wax ugu soo saaraan ayaa inoo waramay. waxa ayna dawladda ugu baaqeen in ay gacan ka helaan sidii wax soo saarku ay u ballaarin lahaayeen. beerta aan beeranay waxaanu abuuranay kal hore badar baa nooga baxay. waxaa iska jira cayayaan beerta cuna, waxa weeyaan buufin iyo waxaas bay rabtaa. waxaan ku buufsanna ma haysano, maadaama idinku meelaad ka socotaan aana waru haynin. annagu degmada email baan naa raasan ma nihin. waxaan ka rajaynaynaa inuu badarkii oo kale nooga go'o. biyaha waa dhowad, waa la xidhayaa baa la yidhi. meelay ka fakadeen, haddayna ka fakanina dhulkani dhul beereed qumman buu noqon lahaa. dadku wuu talcan lahaaye. waxa weeyaan haddii biyo xidheen lagu sameeyo oo la waxeeyo si fiican bay biyuhu bixi lahaayeen, beertana looga abuuran lahaa. idinkuba indhihiinaad ku aragtaan dee waxa ku yaal inay abaari dhacdo mooyeen. sanad kasta waan beeraan, hadda dayr hore lama abuurinoo abaartaad ogeydeen baa dhacday. hadda laantan hal mar bay soo rogtay, hal mar baa eega beerta lagu abuuray. haddii ay laba jeer soo rogmi lahayd, hadda dhulkan eega bambanaada artaan ma banaanaadeene beer baa ka bixi lahayd. hal mar ay soo rogtay baa intan saa ugu baxday. dawladda waxaan ka codsanaynaa cagafihii lagu qodi lahaa in nala siiyo. cagafyaha waan u baahannahay, biyo xidheen in naloo sameeyo waan u baahannahay. haddaan ilaahay laga waayna qalab in nala siiyo waan u baahan, aan ku qodan lahayn eega intanba laba jeer oo naloo qabtay oo xagga korena laga xidhay xagga hoosena laga xidhay ayay intan biyuhu ku istaageen oo ay ku nagaadeen oo ay ku baxeen. haddaan ilaahay dawladdu wax way ka qaban kartaa, dadweynuhuna wax uu ka soo saaran karaa. marka wax soo saarka beeruhu waxa uu kaalin muuqata ka geystaa dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale in uu yaraado sicir bararka iyo sidoo kale in ay mar waliba abaarta saameynta ba'an ku yeelata deegaanka Soomaalidu hoos u dhacdo kadib marka uu wax soo saarka barto, taasoo xooluhu manaafacaadna ay ka heli karaan dadka iyo dunyadaba. siyaad heer sare telefishinka CBA degmada Imey ee gobolka Afdheer ee deegaanka Soomaalida. waw asbuulkiisu fiican saaxiib, waad ka heshay sama maasha allah saaxiib. maxaad ku shubatay? waxaan ku shubtay xirma furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa,